walaalow meeshaan saddex khatarood baa taalla oo dowladda Soomaaliya inay ku baraarugto loo baahan yahay. Khatarta koowaad waxa weeye dowladdu waa inay ku baraarugto dadkan ama beelaha ugu yeeray walaalku ama deegaan ha loogu yeero ama maamul ha loogu yeere in aysan ka bixin xaydaabka dowladnimo. Hadday xaydaabka dowladnimadu wuxuu ka baxaan dib u soo qabashadooda iyo xalinteedu dhisidooda way ka dhib badan tahay. waxaan faraha la galeynaa khatar aan dhamaan daal dheer iyo juuc iyo dood badan bay ummadda Soomaaliyeed galaysaa. waa khatarta koowaad aan uga muuqato si wax looga qaban lahaana dowladda u taallaa iyo dadka amnigeeda ka shaqeeya ilaaha amniga u xil saaran. khatarta labaad waxay ka imaanaysaa meesha taalla waxa weeye oo dowladda Soomaaliya maanta hor taalla gudahay khatarta badan ka jira bannaanka horta inta loo bixin guriga nadaafadiisu gudahay ka bilowmataa. nadaafadiisa koro bannaanka ah haddii lagu daro waa heer caalami laakiin horta gudahay ka bilowmataa. khatarta kale oo meesha taalla waxa weeye dowladdu aysan ku moodid inay maadaama ay dowlad hadda dhalato hanaqaada aysan ahayn ama ay hanaqaadayso hanaqaad markaan ka wada gaamirtay oo asaaskeedii dhisatay ay laga rabo inay ku hanaqaado waxa weeye waxaan la yiraahdo federalismka shuruudihii loo dhigay inay ilaaliso aysan dhicin sida dowladdii hore oo kale markii campaign la marayo half time la marayo 2 sano ka bacdi oo doorasho iyo dalka loo maaragtay meel kale oo nabadda loo sirari lahaa in khilaaf walka ka dhaco waa inay marka dowladdu heer caalami ku kontarooshaa inay dadkaas ay dalka ku xoreynayso awooday doonta ha adeegsato magacay doonta ha u bixiso say doonta cooperation iyo wada shaqeyn ha ula dhex maraan waa inay xaydaabka dowladnimo ama mid maamul goboleed ama midda dowladda federaalka ay ka bixin taasina waxay khasab ku tahay marka inay dowladdii meesha ka jiray maamul goboleedka ahaa dowladda ma dhigi karay goboladii halka ka jiray oo maamulada ahaa oo dowladda federaalka hoos imaamnay inay toos uga la shaqeyso dadka halka tagay cidda ay yihiin iyo halka mustaqbalkooda ku dambeynaya khatarta saddexaadna waxa weeye oo meesha taalla oo aan arko anigu oo ii muuqato ummadda Soomaaliyeed oo aqoonyahanka dibadda jooga u muuqatana waxa weeye wada lahaanshaha waddanku iyo asadka waddanku muran ma geli karo waxyaabaha muranka geli karo dooda geli karaa la rabaa baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed inay ka doodaan waxa ka mid ah hadda tusaalaha haddaan u soo qaadanno badii Soomaaliya oo kale hadda xukunkeedu wuu dhacay annaga dibadda joognaa wax badan kuma wuu dhacay YouTube-ka iyo baaltooga iyo waxyaabaha qashka Facebook-ka social media ba isku leh maalin walba wiil yar iyo gabar yar inuu la soo istaago asadkii ummadda uu ka hadlo waxay khalkhal iyo madaxanuun iyo wareer ku ridaysaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto dowladda Soomaaliya khaasatan wasaaradda warfaafinta aad idinku mas'uulka ka tahay warkeeda atabisana oo qaranka Soomaaliya waa inay xoog saarto asadka Soomaaliya dadka ka hadlaya inuu uga hadlo inuu yahay qof aqoon ama shaqo ku leh haduusa ka hadlinna isla xisaabtankii iyo dabagalkii dowladda in asaga laga rabo sharciina uu marayo bari kamaalin sharciga loo hor istaagayo oo sharciga la marinayo haduu khalad ka galo ummadan asadkeeda iyo fikirkeeda asagoo shilin ama wuxuu fikirku doonaba ha raadiyo ku hadle inuu YouTube-ka uga hadlo oo afkii qaranka Soomaaliyeed lahaa ama ummadda Soomaaliyeed ahayd halka ka wasaqeeyo taa haddaan halka ugu gudbo su'aashaada u soo noqdo waa maadsan tahay xiriirka caalamiga dowladda waa meesha aan la rabnay dowladdu heshiisyada ay gasho iyo heshiisyada caalamiga ah in la akhriyo oo dokumentiga la arko oo wixii halka laga wada hadlay ay baarlamaanka Soomaaliya la hor keeno ayaa ah shayga ugu muhiimsan oo siyaasadda u dhimato isla xisaabtankaas iyo isla horkeenkaas sidii ay baarlamaanka Soomaaliya maalinta dhawdba uga hadleen wasiirka arrimaha dibadda iyo loo hor keenay ayaa waxa khasaba inay u yeeraan oo la xisaabtamaan dowladdu talaabo kasta oo qaadaba ay weydiiyaan markay talaabo qaadamahan inay ku dhagaan maalinta hore aanu ka hadalnay dowladda lagu dhagaa waa dhibaato dowladda la warayso miiska wada hadalka la keenaan waa faa'iidaan lena walaal macaan waa maasantaana walaal horta waxa weeye waxaan dowladnimada la yiraahdo waa wax aad moodid ummadda Soomaaliyeed shacab ahaan inay is fahmaan haddii la isla fahmi lahaa dowladduna dalkaygu intaas oo sano cilad ma yaaleen waxaan dowladnimada la yiraahdo waa asad iyo maamul iyo system kale oo completely dhaqanka Soomaaliya ka duwan xol raacata ahaan iyo dad reer miyiga iyo culture-kayga iyo diinteeda iyo dhaqankayga totally dowladnimada waa wax aad uga duwan haddana waa wax aan u baahannahay faa'iidadeedii iyo horumarkeedii waxaanu haysanay xol dhaqashanadeedii iyo dhaqankayga wanaagsanaa dowladnimadii maanta taala laguma dabaqi karo oo garti Soomaaliya geedka loo fadhiyay maaha su'aashaada haddaan isdultaago marka oo aad isku dultaago qurba joogta doorka laga rabo ama qof kasta oo Soomaaliya doorka laga rabo horta sideeda waxa la yiri ومدى الصومالي إلهي القرآن كله يتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان معني وحوي عماد واسكتك وكولكشن هذه لكرو إفوتس بوح القوة من كرا دولة وحلول بهاي هاي we don't need the government who practice the power we need the government who practice the rule and regulation كله دي بينه كوشقيسو rule كي regulation كأيده لو دي بينه ودستور كاس يوحى مدى ماشة تملا إسكويشيان هذا ما في عين مثل ما في عنا الصومالي مرقوا هذا كرام مثل مرقوا هذا كرام 4.5 مساحة سحماهن وحاصل السؤال هذا لقيت جواب كرو جوابتي وتعلم معهن سلاد والبحلقة يجوكتالت كذا سلاد أطلع ومدى الصوماليات برلمان كأطلع إن يجوا كذا وحويه شقة إلين هم موجود وين كبحان هم موجود وحويه ويوه اللي كرا ومدى الصوماليات ما شاء الله هي اللي كرا والدولة دي ماذا ما شاء الله هي اللي كرا وبرلمان كا meesha looga helin karaa waa wixii lagu heshiiyay inay shaqeeyaan oo isidii u soo noqon markaas umadu waxay wada arkaysaa gacmo wada jir bay wax isku qabtaan umadii aan la joogto anaguna aan ka dhaadhicin karnaa ee 30 sano jeebkooda la cunayay oo 30 sano dhigooda la jaqayay oo sanadka 30 sano ka badan ayagu u taagnaa umada inay u shaqeeyaan oo soo dhabar jabay markaas laga gadi karaa inay sii wadaan oo dadaalkooda ay ka sii badiyaan لكن دولتي مركا أيدي عورية النقطة مركا أيدي إسقابسته مركا البوليتيكال جيم وكلمتي أنا معناتها رئيس استعمال عندي بقول نقطة أي عيارته ومدي الصوماليات اللي بدأت شوكتي وحي كفكريا ومسكحة كل عيسى ورأنا أنه نبين شاب كذا معنى كسر ومر شقين كرنو بوليتيكال جيم كتير ولا العقل تانو شاب كي كسر صارنا شاب كلام مجلي كرنو وحن رمنا ومدي دبعة يسنايد علماء الهيد، عامة الهيد، هويوي كلايد، عرور تله، أوضياش له، الصومالي كل بعتيسن، أو كعرف، دبعت هذا بركة دول كويسة، إلا قدم ريو الدولة الهور كانوا عادلة، وإلهي كبق قيسة ومدى أن حريسان قيسة، وتشعل دبتين كسرته، حتى كباسة تيجي يركع وكسرته، صاحب هذا عالم كاي كله هاي عن كور عمر، رجلت كأنه كشوفنا سياسة واحد كسرته وحلي هذا friendship. أديوه أنا بالله لقط ولا ديار تقص عتوا صاحبه دولة عن صاحب لين عالم ما مريكرته عالم كأنه كشجنا وفريندشيب بكل سيا يونايتد نيشن كقصة بلو والرضا والصقل EU إيجاد جامعة عربتها أفريقيا يونيون صاحبتنا وحلي رابلتكال شيرين يباور شيرين يكونسلتيشن يصاحبتنا فريندشيب يميس القوة هذا يقلل يبوق بعدين وكل عتاه دولة الصومالية هذي وضع قاعدة قوية كذي هدف كذي إيو شعب كذي الكسر رصاص كسيدة أديك سنسة قرش وين دوده وين كاريسة لكن هدي أي دولة الصومالية مرو البلد تاجنت هاي أنا وح مقا بنكرنا فيلر بعناية هن لداديو ده مركز الرتيج نيكه هو جانك هيا ومبا وضعية مش كفرنا ودولة دمانت الصومالية أنا لقرب حلقي حلقة سنو كتير وما سنت حلقة سنو قبعية سواش